waxaan u dhimannay oo xaqiiqdi ah oo ummadda iyo shacabka ay u dhumeen ninkii la yiraahdo farmaajo iyo la qabiil yihiin salaam kadib war badan ma harin waqtigana waa qariib oo waa la adima hadalla ma harin oo inta iga horreysay yaa ka hadashay oo soo afjartay anigu laba qodob bas ayaan uga hogbada qodobka koowaad inaan soo dhaweeyo u mahad celiyo madaxweynaha waa soo dhaweyn inaan sida horey loo sheegay qalbi furan baan ku soo dhaweynaa gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa waxaan leenahay madaxweyne waa nasiib badan yihin laba qodob labada waa ku nasiib badan yihin qodobka koowaad waa waayo aragoo horey buu u soo mara afar sano hor soo mara wuxuu ku fiicnaana wuu garan hayaa dib markuu ka xasuustay inay wixii ciladihii uu lahaa maxaan ku nahdaa isheg waa u muuqdaan cashir uma dhimano wixii horey aad u saxdayna halkaa ka laba jabaar wixaad qaladayna sax qodobka labaad meel fiican baad ka qabad weel buuxaa lagu dhiibay ciidan dhisan dhaqaalo dhisan siyaasad dhisan baa lagu dhiibay aad baad u nasiib badanta waxaan leenahaa beer darayn waa ku soo dhaweynaynaa waa lagu taageersan yahay intaas waxaan uga baxayaa madaxweynaan uga baxayaa in yar waxaan leeyahay haddaana gobolka gedo madaxweyne waad ogtaho oo dhib badan baa nagu dhacay dhib badan oona ku dhaceen gobollada kalea ku dhacay xogaal baadna u tahay adaan ka arannaa dhibkii dhacay oo horay noogu dhacay waxaan u dhimannay oo xaqiiqdi ah oo ummadda iyo shacabka ay u dhumeen ninkii la yidhaahdo farmaajo iyo la qabiil yihiin qodobkaas inaad naga dhaydo oo dhibka ku dhacay dadkaas ummaddaas aad ka dhaydo adaan ka rabnaa markii u dambaysay ballaqaad buu sameeyey aakhirkii u dambaysay madaxweyne hal sano isagoo joogan buyra waxaa dhisayaa garoonka maxaan ku dhaha doorow ilaahay baa ku soo celiyey sidii baan kaaga sugaynaa ballanqaadka maalkayd aad noo ballanqaaday asagoo laba jibaaran asagoo laba jibaaran madaxweyne waa kaa sugaynaa garoonkan dhisayaabaa tidhi ballanqaadkaad noo qaaday kaas oo ah mar haddaad soo noqotay garoonkana noo afjar inka badan oo kalena waa kaaga fadhinaa waxaa kaloona deeqdo waxaana diiday siyaasad isdiidan dinaad fadhiisisaan rabaa siyaasad ahaan iyo maxaan ku arkaa bulsho ahaan inaad u fadhiisisid inaadan fiiro gaara yeelanin gruub gaara inaadan noogu xirmin inay ku deeqdo dadkaan dhibana horey u dhibanaa siaad u daanweyn lahayd iskugu dibra inaad ayadan kaaga fadhinaa intaas waxaan leeyay madaxweynaha waana soo dhaweynaynaa waxaan rabaa in yar shacabka reegedo inaan ihaa anoo fursad badan haysanin mar walba waxaan taageernaa dowlad dowlad bal waa taageernaa annagoo jecel bay naga dhammaataa waxaan ka bedelana gobollada kale gobollada kale waa dhismaan oo dowlad kastoo timaada afarta sano waxbaa loo qabtaa qodobkaas dhaliishaas dhakhtarka qofka markii loo keeno yuu raadiyaa cudurkiisa markaan raadinay oon ogaanay war dowlad walba iyadoo jecel bay annagoo taageersan bay naga dhammaataa waxna nooma qabtay maxaa yeele markii la yidhaahdo waxaa soo baxday madaxweynaha imaado hadiyad ma siiyo gobollada uma diro dadku isaga wax qabsado waxaan ka dhibanna dhaqan siyaasaddii maxaan ku rahdaa isha gobolka haddaan xil dhibaanna nahay hadday siyaasiyiin yihiin dhaliishaas waxaan u soo joodinayaa dadka siyaasiyiinta noo hor dhigga noo ah dowladda waxaa nooga raadiyeeno dowladda hadiyad ma bixiso madaxweynaha loo tago wasiirada ha loo tago arrintaas ayada ah waxaa ka mid ah wasiirka adigsa waxaa ka mid ahayd afartaas sano wax noola qaban doono haddaan wax noola qaban maxaa u taageeraynaa afartaas sanaa rabnaa wiilaba sanadka u soo horreeyaa rabnaa arrintaas ayadaa nooga doona siyaasiintiinna nooga raadiya waxaa weeye hadiyad noogu imaan mayso arrintaasna waxaan si dhaliila u leeyahay dadka hoggaanka noo ah siyaasadda noo ah ama horey noogu ama hadda noo ah wixii hore waa soo dhaafnay hadda waxaan rabnaa arrintaas ayadaa dowladda cusub inaad la qabsataan waxna noogala qabto waa mahadsantihin.